muddooyinkii la soo dhaafay waxaa jiray khilaaf u dhexeeya xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale guddidii maamuli jirtay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Kulankan maanta lagu qabtay aqalka qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaa lagu soo afjaray khilaafkaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi. Soomaaliland caadada u ahayd inaan wax walba ku dhammayno wadahadal, wadahadalkuna natiijadiisu ay noqoto isafgarad ayay ku dhammaatay. Ganacsatadu waa ganacsatadeennii, wadadkii dalkan dhisay, wadadka cashuurta bixiya, wadadka mudan in la dhegaysto, la tixgeliyo. Sidaa darteed wax walba waxaan ku dhammaynay wanaag iyo afgarad. Madaxweynaha ayaa na guddoominayay. Talada dowladda tanna waxa weeye cid waloo kastaba in lala hadlo, la dhegaysto, wixii ciddaasi tabanayso day ganacsata tahay, haddii cid kaleba tahayba la xaqiijiyo, la hubiyo, kadibna la saxo. Dhinac walba wax walba waynu dhammaynay, dhinac walba wax ka jireenba waynu hagaajinay. Waxaan leeyahay sidaas iyo wanaag baan ku wada shaqayn doonaa ganacsatada. Dadka shidaalka ka soo geliya Itoobiya kontrabaanka ah, wixii shidaal ee kontrabaan ah, tallaabo adag oo xeerarka iyo shuruucda dalka waafaqsan ayaanu ka qaadi doonaa. Haddii ay baydmo, waxaanu doonaynaa cashuur dadku ay u siman yihiin dadko dhan laga wada qaado, oo dadko dhan waxa deeqa cadaalad. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka mas-uuliyiintii hore u maamuli jirtay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Maanta isugu nimankan annaga iyo dowladdii oo wada dhan oo jeergareynayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaanu isla garanay wixii nayar dhex maray ama taasu dhex maray ee ahaa sidan aan u wadnayo si aan u wadno ayaanu muxuu ahay imika inaanu si wada wadno. Annagana wixii aan tabanaynay waanu ka bogsanay, waanan isla garanay. Arrintii haamaha iyo dowladda waa la isaga yimid finalkii diinta horena waa tii dhammaatay ee dowladdu la wareegtay. Maanta la isaga yimi shantii nin lixdii nin guddida loo saaray iyo maareeyihii iyo shirkadii iyo madaxweynihii baa iskaga yimi. Waa la dhameeyey, waana laga heshiiyey nooc kastaba ha ahaatee. Khilaafkii yaraa noqolo waliba wixii ay dambi lahayd way qaadatay, boorjiis baanay ka bixisay, waanay dhammaatay. Ninkii meesha wax ka daydayo waxba ka heli may, sida hagu wareeda iskaga hawl yarayso, wax kale doondoonood ka hadasho. Halkan waanu ku wada hadalay wixii ma garanaysaa suu tafaahuma ama isfaham la-aana ee jirayna meesha waa laga saaray. Wixii ma garanaysaa la kala tabanayana waa laysaga garaabay. Wixii imanka qabyo ahee yaallana in si wada jira loo dhammeeyo ayaa laysla afgartay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Runtii aad baad u mahadsan tihiin, waana ku farxay runtii maanta sa ay wax inoogu dhammaadeen. Waa mahad ilaahay oo arrinti way noo dhammaatay oo si farxad leh noogu dhammaatay. Soomaaliland horta marka jeclaansa waxa marka wax yar la isku qabto ee marka wixiba ay ka dhammaadaan runtii ayada qudhada waxyaabahan dadkeena aan aad ugu mahadnaqo madaxweynaha iyo wasiirada iyo maaragtay hantiilayaasha shirkadaha shidaalku aad bay u mahadsan yihiin. Xariir Maxamed Kosaar, Star TV, Hargeysa.